bismillahiraxmaaniraxiim shirka golaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya oo maanta uu shir guddoominayay ra-isal wasaare xamse cabdi bare ayaa waxa ay gaareen go-aamo muhiim ah oo dhaxalgal u ah ummadda soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalka waxaana go-aamadaasi ay kala yihiin co golaha wasiirada waxa uu ansixiyey jihaynta hanaanka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya oo ka kooban saddex qodob qodobka koowaad dhaqangelinta heshiiska golaha wada tashiga ee qaranka xukuumadda federaalk ee soomaaliya waxay go-aamisay dhamaystirka iyo dhaqangelinta hanaanka doorashooyinka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ee uu ku heshiiyay golaha wadatashiga ee qaranka maajo ee sanadkan waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay kuseyso in ay si deg dega uga howlgalaan diyaarinta shuruucda loo baahan yahay ee lagu dhaqangelinayo heshiiskan wixii wax kabeddel ah ee lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ah waxaa loo soo diyaarinayaa si waafaqsan cutubka shaniyo tobnaad ee dastuurka kumeel gaarka ah loona soo gudbinayaa golaha wasiirada ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya si loo horgeeyo labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee soomaaliya qodobka labaad dhamaystirka habraacyada dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ay kusayso waa in ay dhammaystiraan dhammaan habraacyada dastuuriga ah iyo kuwa la e, tashiga ee laga maarmaanka u ah dhaqangelinta heshiiska golaha wadatashiga qaranka iyadoo oo la xeerinayo danta guud ee qaranka wasaarad kasta iyo hay-ad kasta oo kaalin ku leh dhaqangelinta heshiiskani waxaa lagula xisaabtami doonaa dhaqangelinta kaalinteeda ku aadan hergelinta heshiiskan qodobka saddexaadna dhaqangalka go-aankan go-aankan waxa uu dhaqangalayaa marka golaha wasiiradu ay aansixiyaan una saxiixo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya taasi oo dhacday maanta dhinaca kale golahu waxa uu maanta meel mariyay dib u eegista ku talagalka miisaaniyadda waddanka ee sanadka labada kun abaatan iyo saddexda waxaa sidoo kale golahu uu si aqlabiyada ku ansixiyey soo jeedinta wasaaradda <muchas> arrimaha gudaha federaalk iyo duweysiinta ee magacaabista maareeyaha guud ee hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta oo loo magacaabay cabdiweli cali timacadde iyo ku-xigeenkiisa oo loo magacaabay cabdulaahi biix xuseen waxaa sidoo kale golahu u ansixiyey guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo loo magacaabay marwo safiya xasan maxamed iyo ku-xigeenkeeda koowaad iyo labaad oo loo kala magacaabay cabdulaahi aadan cabdi iyo maxamed cabdulaahi salaad sidoo kale goluhu waxa uu kulankiisii maanta ee khamiislaha aha uu ku ansixiyey heshiisyo waxgal u ah ummadda soomaaliyeed oo la xiriira dhinaca ganacsiga oo kala ah ku-biiridda aaga ganacsiga xorta ee qaaradda africa iyo ku-biiridda suuqa iskaashiga ganacsiga ee bariga e o conforto África é lirado com o bilhete do filme